halkani waa BBC London saacadda Afrikada bari imika waxay tilmaamaysaa todobaadii aroornimo oo go'a صباح ونكسنا خيارتنا رجسان يساي وامالي خميسة أفر يلا باتن كبيشة ديسمبر إذا عدى ساكا وحا نكسو قادة إنا إريتريا وحا أي بينيسي سببيه قولها أمانكو عونا قبطين تأوسو رغي شريتو أربعة دي جواب تدولة دها الصومالية يا جبوتي وأنو كوري سنناي لبدا السفيري وكرا فرد سيدي وركا أتكو مغليسان قولها أقو أود دوين قرامدة ميدوبي أي إسخورها أي قرار أي دولة دي يوغاندا صود دياري way ku taageereen midowga afrika iyo ur goboleedka igaad oo maalintii arbacadii ee shalay ahayd goluhu u qaatay go'aan uu dawladda eritreya ku soo rogay cun qabteen dhinaca hubka safarada oo laga mamnuucayo dad madax iyo saraakiil sarsare oo dawladda eritreya ka tirsan iyo in la xayiro hantida dibadda u taala waxaana goluhu gartay inay tahay waqtiga eritreya lagu ciqaabi lahaa qaraar hore oo goluhu u gaaray oo dhagaha ka fureysatay eritreya oo ahaa إن أي جوجي سخوبك أي سيسا حوغاك كدقا لما الصوماليا إيا إريتريا أو دي دي بل إن حال لغاقا رموران كسوهدينتا إيادا إيا جيبوتي ورحايا بعاني سنة تليفونك كل حيري ري سفيرك جمهورية دي جيبوتي وفرنية مرايكان كي يقرامادة ميدوباي أمباسدار روابلا عولهاي أو شيغي إن قوانكا أربعا دي قولها مانكو كاقاتي إريتريا وها ميد مددر لغا في السنة يوان لغو دك دقين أمباسدار عولهاي مركو هري وحان ويدية برسيدة جمهورية دي جيبوتي إيا ودامادة قبل كوبا أي أركان قرار كان كدنك إريتريا جيبوتي وكفر حسن تهي دولة ده الجيس كنا كفر حسن يهين دات كمان تأمين سن موتا يدقنا شدا إيو ما أنت مقرنا إيسا شرعي الدنيا ده مقرنا إيسا إنا لهير قليو ما أنت آد بي وكفر حسن يهين وأنا مركو غور رسي دولة ده إريتريا عقوبات لسارو دات كوحي مودان إنا هوري مقرنا إيسا وحلقو سميييي waxa ay sameeyneysay fargelisiyo qas iyo qalalaasiyo magaranaysa ay kala wado maalintii ugu horeysay ama waa markii ugu horeeyay ee Eritrea cuquubad la saaro cun qabteen la saaro waa markii ugu horeeyay go'aanadan laantan nabad suginta qaramada midowday Djibouti in badan bay sugeysay andaad xasuusantihiin bisha sanadaran ku jirno bishii ugu horeysay January 14-keegi go'aan baa ka soo baxay 1862 la yiraahdo 1866 kaasoo dhigaya inay Eritrea ay ka baxdo dulkii ay Djibouti ka qabsatay inay u hoggaansanaato dunida waxay ka doonayaan Eritrea inay sameeyso taasoo inay ku dhaqanto xeerarka iyo sharciga dunida u yaala iyadoo laga dalbaday haddana inuu u hoggaansanaato handay meeshaasi dhaxdhaxaadis loo baahdo hadii loo baahdo maxkamadda dunida ka dhaxaysa ee International Court of Justice kala yiraahdo hadii loo baahdo dhaxdhaxaadis kale oo la yiraahdo International Court of Arbitration inay ogolaato inayna maanta magaranaysa maadaama ay ka mid tahay qaramada midoobay waa inay maanta magaranaysa u hoggaansanaato ama ay ogolaato secretariat ama secretary generalka dhexdhexaadista ama fududeysta uu maanta magaranaysa uu hawlgelinayo wixii ka soo baxay magaranaysa security councilka inay ogolaato waxaasoo dhan Eritrea way diiday waxay ogolaato ilaa maanta ay ogoshahay ma jirta heer bay gaartiisan tahay inayna ogoleyn inuu halkaasi dagaal ka dhacay dagaal waa ka dhaco maxaabiis baanu ka haynaa dagaal waa ka dhaco dad badan baa ka dhinta dagaal uu ka dhaco maxaabiis bay naga haysaa maanta aan la anahay halkay joogaan waxay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dagaal uu dhacay oo dad badan baa naga dhaawacmay dagaal uu dhacay oo dad badan baa naga dhinta kolka inkiraada inta la eg dawladda maanta ma garanaysa ogol inay maanta ku dhaqanto wax kale ee ogolaan karta haba yaraatee ma jirto annagu waxaanu ka doorbidnay intaanu iyada maanta ma garanaysa dagaal joogto ah aan kula jiri lahayn inaanu maanta ma garanaysa sharciga dunida u yaala aan maanta ma garanaysa aanu tiigsanno oo nimaadno qaramada midoobay nabad suginta oon arrinteedii halka aan gelinno oon ka dalbanno inaad dawladda Eritrea laga qabto ma aha Djibouti uun
qalaasaha geeska afrika ay ka wado walaa idin ka yeelay qaraar baan ka soo baxay qaraarkaasi marka hadii eritrea ay yeeli waydo maxaa dhacaya marka waxa dhacaya sida maanta ma garanaysa go'aanka ka soo baxay majlis amnigu sheegayo waxa dhacaya dadka madaxda handay military noqdaan iyo handay rayid noqdaan ba eritrea ina maanta ma garanaysa dunidan ay masheexayaan meeshay doonaan ba ay marayaan meeshay doonaan ba ay u duulayaan inaa viisaha loo wala diido ay meelna ayna u duuli karin talabaad inaa maanta waxa xoolo ay dabadda ku haystaan iyo wixii maanta dunida maanta ma garanaysa u yaalla xisaabo gebigoogaba la xidho inaa wixii hub u soo degaya iyo dadka u daldalaaya iyo dowladaha u daldalaaya iyo maraakiibta keenaysa waxaasoo dhanba gebigoogaba ma garanaysaa laga hortago badda dhexdeeda lagu baadho wax ku soo degaya iyo u soo degaya iyo xaggooga u soo socda haba yaraatee halkaa lagu baabi'iyaa lagu joojiyaa lagu tira waxaa halkaa ka soo baxay maanta cuquubaadka halkaa ka soo baxay haba yaraatee wax dadweynaha eritrea taabanaya ma aad baa arrintaa looga sheekaystay aad baana ma garanaysaa loo darsay inaa cuquubaadka halkaa ka soo baxay dadweynaha halkaa sida kaleba u dhibaataysan ay maanta ma garanaysaa xuquuqalinsaan lahayn cunno maanta ma garanaysaa waddankii ku yar yahay shaqadu ku yar tahay xuquuq ayna dadku lahayn oo dad maanta caskar iyo loo tababarayo ay yihiin inaa dadka sida kaleba u dhibaataysan ee sida kaleba u dhaawacan dhaqaal ahaan iyo maanta xuquuq ahaanba laga ilaalsho dhaawaca kale inuu ku dhaco waxa dhaawac halkaa ka dhacayay waa wax maanta ma garanaysaa gaar ahaan saameynaya madaxda militariga iyo madaxda dowladda ayaa qaraarku uu ku fooraraa macnaha oo iyaga unbaa cunaqabataynta saaran tahay iminka waa sidaa weyn ha ambassador eritrea daris baa tihiin laba waddan oo siyaabo badan wax u kala faa'iidaysan karaa tihiin sidan maahana si kale ma weydeen oo ah inaad idinku si saaxiibtinimo iyo wada hadal iyo waddamo saaxiiba ood la kaashataan iyo si uun aad u xallisaan muranka idin dhexeeya idinka iyo eritrea wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaa maanta kelmaddii aan ka jeediyey qaramada midoobay laanta nabad sugita inaad akhrisatiin iyada oo dhan waxaan usoo qabtay halkay ka bilaabantay dhibaatadeedu iyo intaanu maanta ma garanaysaa aan u sabirnay eritrea waxay dhalatay 19 eritrea sidaad aad u ogtahay 16 dhibaatana kala dhex gaadhay 18 dhibaato kalena kala dhex gaadhay cilaaqaadkaanu u jarnay waxaasoo dhan annaka unbaa wadnay oo kolba ma garanaysaa ka soconnay oo ka dul oo dul qaadanaynay wixii oo dhan dhan baa la iska dhigo heer bay gaadhay eritrea inay maanta ma garanaysaa ay maalin iska soo gasho waddankayagii oo ilaa iyo badda maanta ma garanaysaa dhul ballaadhan ay naga qabsato halkaasuu dagaal ka dhacay bishii juun 2008 oo dadkaan tirinayay maanta dhibaatada halkaa ka dhacday xaggoogii xaggeegaba halkaa ay dad badani ku dhinteen dad badan oo maxaabiisana iminka labada dhan bay ku kala xidhan yihiin marka waa loo xaal waaye baad leedahay arrinta waa loo xaal waaye annaka un ma ahayna dadkii aan la tiigsanay dowladihii maanta ma garanaysaa badnaa hadday noqdaan ma garanaysaa ururka midnimada afrika ururka jaamicadda carabta igad islamic conference iyo deed ma garanaysaan dabcan maxaa hayday qaramada midoobay ururadaasoo dhan waa ma garanaysaa si kastay iskugu dayeen wax badan baa ka soo baxay ma garanaysaa ilaa laba sano iminka qaraaro badan baa ka soo baxay halkan laga moogtahay dalbaayo inay u hanuunsan dhanaato ma garanaysaa qaraaradan majlis alamniga iyo kuwa kale ka soo baxay ururada kale annagu aan ku jirno iyaguna ay ku jiraan waxay haba yaraatee ay ogolaatay ilaa maanta ma jirto dafiraad iyo diidocad iyo inkiraad bay ku jirtaa mar walbana ma garanaysa halkay ka jawaabi lahayd wixii arrintu ay ahayd waxay ma garanaysaa ay haahaabataa arrimo kale oo dowlado kale oo waaweyn bay tidhahaa iyaka ugu wacan oo igu daba jira kolkaan maba soo qaadaba ma garanaysaa dhibaatada laga hadlayay ay jabuuti la leedahay ama soomaalidu ay maanta kaga cabanayso maba soo qaada waxaasoo dhan laakiin mar walba waxay farta ku fiiqaysaa ama waa maraykanka ama waa maxaa hayday dowladaha kale ee maanta ma garanaysaa majlis amniga ku jira iyo ay daba jabinayo oo ethoobiya u heelinayaanoo maxaa hayday jabuuti u heelinayaanoo wakaa shekadeedu waa dowlad maanta loo taag waayey dowlad loo taag waayey unbay cuquubaadku ku dhacaan wax degdeg ku dhaca maaha waxa lagu degdegana maaha wax ciyaarna maanta lagu heshiin karo oo maanta dowladuhu ay ku heshiiyaan maaha annaga sanad dhan bay naga qaadatay go'aanka ka dhacay maalintii arbacada shalayto sanad dhan bay naga qaadatay
intaanu dhirandhirinaynay kolba magaranaysaa dowladaha maanta magaranaysaa aan raali gelinayna si maanta arintaasi ay u dhici karto ambassador roble colhaye safiirka jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya maraykanka iyo qaramada midoobay oo telefoonka igu